ilmahaagu waa mid jecel inuu wax walba ogaado, waa geesi oo qurux badan. Ilmahaagu waxa uu si weyn uga fikiraa wax kasta oo ku xeeran, isaga oo qaadanaya tafaasiil shaqeeya, deetana ku riyoonaya riyooyin waaweyn oo iyaga la kori doona markay isu diyaarinayaan inay beddelaan adduunka. Ilmahaaga waa la dhiirageliyey, taasina waa ayna dhiirogelisaa. Halkan dugsiyada dadweynaha St. Paul waxaanu qiimeynaa shakhsiyadda ilmahaaga, waxaanu rabnaa inaanu kula kulanno meesha ay dareemayaan inay ku howlan yihiin. waxaan sidoo kale ognahay inaad rabto inaad siiso fursad walba si ay ugu guuleystaan, taasina waa waxa aan bixinno. Fursadaha: halkan dugsiyada dadweynaha St. Paul waxaanu ka caawin doonaa ilmahaaga inuu yegleelo nooca arday ee uu rabo, waxaana u diyaarin doonaa dugsiyada ka caawin doona inay gaadhaan hankooda. waxaan bixinaa Montessori International Baccalaureate fanka iyo muusiga, sayniska iyo teknolojiyada, sayniska hawada iyo injineernimada, luuqadda iyo dhaqanka Hindida Maraykanka, iyo sidoo kale ku dhaqanka luuqadaha Isbaanishka, Faransiiska, Mandarin iyo Hmong. Taasi ma maqashaa? Taasi waa dhawaaqa ardayda ku hadasho in ka badan 125 luuqadood iyo lahjado, maalin kastana wadaaga fikradahooda iyo dhaqankooda. waxay ku jiraan safar waxbarasho oo nolosha dheeri ah. waxaan rabnaa inaan hubino inay haystaan agabka iyo saaxiibo si ay ugu socdaan kalsooni. taasi waa sababta dugsi kasta iyo barnaamijka magnetka ay u dhigaan ilmaha dariiqa kaas oo ku hagi doona dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. madadaaladana ma joogsato marka gambaleelka la garaaco dhammaadka maalinta. adeegyada sida waxbarashada gaarka ah, barnaamijyada ardayda hibada iyo kartida leh, iyo sidoo kale manhajka ka baxsan waxbarashada iyo dhaqdhaqaaqa fudud, waxaad xaqiiqsan kartaa inaad ilmahaagu ku dareemi doono soo dhoweyn iyo taageero dugsiyadeena. waxaan nahay mid ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Minnesota. waxaan u abuurnaa jawi waxbarasho oo naxariis leh nooc kasta oo ilmo ah. waxyaabo badan ayaa isbedelay sanadkan, laakiin habka diiwaangelinteena isma bedelin. haddii ay waxbarashada ubadkaagu tahay mid socoto ama hadday bilaabanayso, shaqaalaha aadka u tababaran ee aadka u qoto dheer ee heeganka u ah ee jooga xarunta meeleynta ardada ee dugsiyada dadweynaha St. Paul ayaa halkan u jooga inay kugu caawiyaan mid ka mid ah barnaamijyadeena tacliimeed ee cajiibka, kaas oo buuxinaya baahiyaha gaarka ah ee qoyskaaga. waxaad naga heli kartaa online sbps.org/apply ama waxaad noogu imaan kartaa waqti kasta 212 University Avenue West, goobta St. Paul. ballanqabsi looma baahna. waxa kaliya ee aad u baahan tahay waa inaad la imaato, waa afxirkaaga. waxaan rajaynaynaa sanad dugsiyeedka soo socda SBBS inay had iyo jeer ahaan doonto goob badbaado u leh waxbarashada ilmahaaga.